golaha midowga musharaxiintu waxa uu soo dhaweynayaa go'aanka dib ugu noqoshada muddo kororsiga dowladda federaalka Soomaaliya loona qabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Golaha waxa uu mahad celinayaa shacabkii ciidanka difaaca dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya kana dhiidhiyay in go'aanka sharci darrada ah ee muddo kororsiga uu dhaqan galo. Golaha waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan uga tacsiinayaan culayska maalmihii tagay soo foo saaray dhimasho, dhaawac iyo barakac isugu jiray, taasi oo mas-uuliyadeeda u qaaday madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Golaha wuxuu sidoo kale soo dhaweynayaa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble uu si buuxda ula wareegay maamulka doorashooyinka qaran iyo amniga dalka dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay ciidamadii qaranku ku kala qaybsameen diidmad iyo difaaca muddo kororsiga sharci darrada. Golaha wuxuu soo jeedinayaa si dib loogu mideeyo ciidanka in xukuumaddu magacowdo hoggaamideyn kara ciidanka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya abuuri karana kalsooni dhexdooda. Golaha waxa uu sidoo kale ka digayaa in ciidanka diiday muddo korrinta laga arguto xuquuqdoodana la duusiyo ama uu maamulka amnigu faraha la soo galo si muuqata ama si dadban. Madaxweynihii hore iyo xulafadiisa golaha waxa uu ku boorinayaa ra'iisul wasaare Roble inuu qaado tallaabooyin muujinaya inuu amniga dalka u madax bannaan yahay si uu kasbado kalsoonida ciidanka, siyaasiyiinta, shacabka iyo beesha caalamkaba. Golaha wuxuu diyaar u yahay inuu si buuxda ula shaqeynayo ra'iisul wasaaraha qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala kuna dhacday waqtiga ugu dhow. Waxaanu diyaar u yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga si uu miiska u soo saaro taabashooyinka ku aadan fulinta heshiiska 17-ka Sebtembar. Golaha waxa uu hoosta ka xariiqay in wixii ka dambeeya kowda bisha shanaad 2022 uu mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amniga dalka lagala xisaabtamayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Golaha wuxuu ku boorinayaa ra'iisul wasaare Roble inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka uusan marnaba la jirsan dhinaca ka mid ah dhinacyada tartamaya. Golaha waxa uu mahadcelinayaa dhammaan dowlad goboleedyada oo diiday muddo kororsiga una dhabar adeegay dib u soo noqoshada heshiiska 17-ka Sebtembar. Waxa kale oo uu mahadcelinayaa beesha caalamka oo aan ka daalin taageerada shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cali Aadan, telefishinka madax bannaan Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.